kusoo dhawoo qaraaxda YouTube fadlan subscribe leh waxaad ka helaysaa macluumaadki ugu dambeeyay kubada cagta iyo sheekooyin kale kooxda kubada cagta Barcelona waxay ku dhawaaqday ciyaaryahanka lagu magacaabo Malcolm kaas oo Brazilianah waxayna ka dulqaadeen kooxda Roma Roma ayaa shalay soo gabagabeeyay ciyaaryahankan waxayna buuxdo kula heshiisay 36 milyan balse Barcelona ayaa 5 milyan ku dartay lacagtaas iyadoo maanta gelinkii dambena ay Roma ka afduubtay ciyaaryahankan Malcolm ayaa 41 milyan hadda lagu qaatay waxayna Barcelona xidigaan ay doonaysaa inay ciyaarsiyaan qadka dhexe iyagoo laga yaabo inay kaga maarmaan William oo 4 dalab ay ka gudbiyeen laga diiday Barcelona ayaa beejkeeda rasmiga ah ku shaacisay inay la soo wareegeen ciyaaryahankan sidoo kale ay ka saxiixdeen heshiis 5 sanadooda Malcolm ayaa ka mid ah xiddigaha kooxda kubada cagta ee buuxdo xil ciyaareedka la soo dhaafay wadaraha sameeyay isagoo ciyaaryahankan doonaya inuu sii wato xirfadiisa iyo waliba qaab ciyaareedkiisa mustaqbalka wanaagsan leh wargeysada ka soo baxay dalka Spain ayaa aad u amaanay ciyaaryahankan waxaana ku tilmaameen inuu yahay Neymarka cusub ee kooxda kubada cagta Barcelona sidoo kale qaarkood waxay ku tilmaameen inuu yahay William iyo Neymar isku daray marka la fiiriyo qaab ciyaareedkiisa Malcolm lama oga qaab ciyaareedka uu la soo bixi doono marka uu bilaabo ololihiisa tartanka kooxda kubada cagta Barcelona inkastoo 2017-2018 uu sameeyay 93 tag oo isku badaha loo yaqaan ama ciyaartooda kale laga soo qaato 92 foul ayaa lagu galay 87 fursadood ayuu abuuray 12 gool ayuu dhaliyay 7 caawinaadna uu sameeyay darteed waxaa loo arkaa ciyaaryahan heerkiisa kubada cagta la jaanqaadi kara.